السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام الإمانتين أصحاب تقاليقي إيه سو دواذا ميل كستو أدونك أك جوكتين وحا إذن ليه نبضي عافمات باش باش إبرواق كجوغ إن شاء الله وحا آد إي آد إذن كقم هات علينا يلا سعودك إلى سعودتين كومنت ياشين وقروح ضبضن أو دعالي أمان طلي وأي سو قرتين آد إي آد إذن كقم هات علينا يا ما شاء الله وحا آد وقبضتين قرحنتا iyo in maxal dhahay iyo cunto karinta macmacaanka in waxa kale oo isoo qorteen qurxinta guriyaha waxa kale oo isoo qorteen in maxal dhahay ilmaha yaryarka isoo qorteen sida loo dhaqaaleeyo timahooda iyo jirkooda cuntada ilmaha insha Allah waxa soo dhan waa soo geli doonaa video yaal badan ka soo sameyn doonaa insha Allah ahbaabi waan idin kaga mahadcelinayaa in commentyashiina quruxda badan iyo ducooyinkiina ay soo qorteen aad iyo aad ugu mahadsantiin jazaakumullahu alif khair maanta waxaan noo soo diyaariyey in mask waxa waaye yacni cajiib eh oo maasha allah eh aad iyo aad u fiican maskadan waxa waaye mask mashaahiir aa la dhahaa maskada waxa waaye fanaaniinta waaye in waxaa la dhahaa mask plasma la dhahaa waxaa laga isticmaalaa koofeerada laga isticmaalaa ama saaloonada laga isticmaalaa maasha allah waaye in lacag badanaan looga qaataa dadka waxa waaye maaska cajiib eh oo kaal iska arag eh oo wejiga nafaqo siineyso wejiga qurxineyso oo cadeyneyso oo wejiga cayilineyso yacni wejiga waxay siineysaa yacni waa kobcine wejiga maasha allah tabaaraka allah waaye asxaabta maskadaaneytood in maanta maskadaana noogu talagalay aanu soo diyaariyay insha allah asxaabta ka faa'iideysi wacan waxaan ka samaysanaynaa maskadeena karakadee iyo waxa waaye barbarooniga gaduudka ah iyo shamandar ama betrut betraf iyo nyaanyo hal xabe ah intaasaan ka samaysanaynaa iyo caano bowdar ama caano booro intaasaan isku darsanaynaa insha allah laakiin marka hore waxaan shiidanaynaa karakadeegan shiidaynaa karakadeega asxaabta qaaliga ah hadda ka hor aan kasoo hadlay karakadeega gabdho badan waa isoo weydiiyeen karakadeega faa'iido badan oo u leeyahay jirka iyo timaha wejiga maqaarka yacni caafimaad ahaan waa loo cabaa biyaa lagu qastaa talaajada laga shtaa sida casiirka camal loo cabaa ama sharaabka camal loo cabaa yacni faa'iido weyn uu jirka u leeyahay karakadeega maasha allah waxaana waaye ubax waaye oo gaduudan oo maasha allah yacni waa la qalajiyaa waxaa loo cabaa shaahi camal loo cabaa waxaa laga helaa supermarketyada laga helaa suuqyadana waa laga helaa maasha allah karkadeega aad iyo aad u fiican yahay asxaabta marka si fiicana u shiideynaa waxaan ka dhigeynaa bowdar yacni bur camalan ka dhigeynaa haddana waxaan diyaarsanaynaa qudaartii aan diyaarsanaynaa insha allah barbarooniga marka hore jajaranaynaa barbarooniga asxaabta faa'iidadiisa daa idiin sheego barbarooniga maasha allah tabaaraka allah waxaa ku jiro vitamin c aa ku jira barbarooniga waxaa kaloo ku jiro folic acid vitamin c hore oga soo hadalnay yacni sida oo wejiga u qurxiyo iyo jirka folic acid asagana wuxuu u fiican yahay maqaarka dhan oo u fiican yahay timaha u fiican yahay cijiyaha ilkaha maasha allah yacni marka asxaabteed qaaliga ah barbarooniga maasha allah cajiib waaye faa'iido weynaa ku jirto
waxa kale oo jirjiraneynaa iyadana yaanyada. Yaanyada iyadana waxa waaye fitamiin aad ay leedahay, waana la isku qurxiyaa. shamandarka ama beetroot ama betraf, yani magacyo badan uu leeyahay geedkani. Tood maasha allah, meeshaan wadankan anaka aan joogno waxaa la dhahaa shamandar. Ingiliishka waxaa umaleynaa in lagu dhaho beetroot, soomaaligana gabdho badanaa waxay soo dhaheen betraf aa la dhahaa. Maasha allah, yani shamandarka maasha allah asagana waxaa ku jiro vitamiinada ku jiro, borotiina ku jiro. Borotiinkana timaha iyo wejiga waa u fiican yahay, borotiinka muhiim oo noo yahay anaka. Laina waxaan ka helaynaa kolajiin. Kolajiinkana maasha allah sheekadiisa waa dheertaha, insha allah mar kale kasoo hadli doonaa asxaabta qaaliga ah. waatana asxaabta qaaliga ah, alaabteenii meeshaan kusoo diyaarsanay waxa waaye yaanyo, barbarooni, shamandar ama betraf, caana bowder, iyo waxa waaye karakadee shiidan. Shantaas waaye, shantaasaan isku darsanaynaa marka waa shiidanaynaa. Hal xaba oo waxa waaye oo shamandar ah ama betraf, hal xaba yaanyo, barbarooniga hal xaba haddii uu yaryahay hal xabaa ka dhigaysaa. Caanahana waxa waaye waxaa ku shubanaysaa 3 qaada camal aa ku shubaysaa caanaha. Karakadeega shiidan asigana waxaa ku darsanaysaa 3 qaada camal. Shantaas waaye, waxaan ku darnay wax yar oo biyo ah. Adiga haddii aa rabtid ma awardi aa ku darsan kartaa, ma awardi hadda anim ii oolin biyo yaraan ku daray. Ma awardigana biyaha waa kasii fiican yahay ba haddii aa ku darsatid. Maasha allah, marka waa shiidaynaa si fiican u shiidaynaa, si waxaan ka dhigaynaa yacni si fiican aa la rabaa in loo shiido si kareem camal u noqdo. ani hadda waxaan ku darsaday caano bowder aan ku darsaday ama caanaha bowder aan ku darsaday calashaan wejigeyga qaleel ah. Wejiga qaleelka haddii aa leedahay waxaa ku darsanaysaa caanaha oo booraha ku darsanaysaa. Wejigaaga haddii uu yahay wejiga saliida lehna waxaa ku darsanaysaa boorash aa ku darsanaya ama qamadi oo shiidan. Boorash haddii uu ku yaalna boorashka waa shiidaysaa, markaasaa ku darsanaysaa wejiga saliida leh waaye kaas, iyo wejiga mukhtalidka ah oo isku darsan, yacni nus saliid nus qaleel isku darsan, kaasna waxaa ku darsanaysaa boorashka. Waxaa kaloo ku darsan kartaa nasha ama waxaa ku darsan kartaa waraango haddii ay ku taalo. waatana asxaabta qaaliga ah, maaskadeeni saan inoogu soo dhamaatay. Maaska waxa waaye qurux badan oo maasha allah ah, nafaqo badan ay leedahay maaskadaani. Tood waxay u fiican tahay wejiga oo dilan oo nuureynin oo caatada ah oo baahidka ah oo tacbaanka u fiican tahay. Waxay ka dhigaysaa wejiga vitamiinaaday siinay nafaqay siinaysaa wejiga waa kobcinaysaa. Waxay ka dhigaysaa weji qurxan oo iftiimaayo oo cayilan oo cad oo dhalaalayo kaal iska arag ah, yacni wejiga waa kobcinaysaa maasha allah. Isticmaalkana waxaa waaye wejigaagoo nadiifaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa adi ilaa nus saaca ku hayne, nus saac ka bacdina waa iska dhaqaysaa. Marka maaskada waxaa yeelaysaa talaajadaa gashanaysaa ilaa adi 5 beri waa isticmaali kartaa, maalin walban waa isticmaalaysaa. Maalin kasta waxaa la rabaa inaad isticmaashid si wejigaaga uu kuugu kobco oo kuugu qurxaado oo soo noqdo yacni
برافي أصحاب تقاليقي إيه آت إي آت أوجهلي الدونتين مالنت أوجه الرئيس أمر ستين بماركين وجوابت وكهلي سين إن شاء الله. فيديو جينا مانتنا إنتان وكي إيجي وحن رجينا يا دمانتين إناك وضهشين هدي أكهشين لايك دها أصحاب تقالو سي شير غراي إي إهل كينبو هدي أنو عصبت هاي سبسكرايب كتابو بيل كنفرو سي آسي توس اسكول السعون إن شاء الله. وحنا بلن إيه فيديو قدام بو حان إذن كتقايا خير بدن إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.